magaalo kasto ka tirsan dawlad waa in heshaa nidaamka ka socda magaaladeeda dhanka horumarka dhaqaalaha waxbarashada iyo caafimaadka sidoo kalena ay ka mid tahay lacagtu magaalada laascaanood waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliland waana xarunta dhaqaale ee Soomaalida marka loo eego socodka gaadiidka iyo ganacsiga ka dhexeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya balse magaalada laascaanood waxay ka aradan tahay lacag Soomaaliland shilin iyadoo lacagta ugu badan ee la isticmaalo ay tahay tan Soomaaliya waxaana si kooban iyo meelo gaar ah looga qaataa lacagta shilinka Soomaalila iyadoo guud ahaan laga isticmaalo lacagta Soomaaliya waxaanu arrikan ka wada sheekaysanay wariye Cabdi Khadar oo aan khadka telefoonka kala xiriiray assalamu alaykum assalamu alaykum alaykum assalam tulaabkaad Cabdi Khadar suu maglimays magriya ugu horeyn oo horan xaalka magaalada Laascaano halka magaalada Laascaanada u fiican tahay wala nabad gariyo en wariye khadar waxaad ku sugan tahay magaalada Laascaanood en waxaad la socotaa horumarka gaadhay magaalada Laascaanood haday noqoto dhanka horumarka caafimaadka waxbarashada en bal waxaad naga warataa dhanka lacagta oo loo sheegay in laga isticmaalo lacagta Soomaaliya waa maasan tahay hoota saa sheegtay weeye magaalada Laascaanood dhinaca horumarka way fiican tahay haday tahay xagga arrimaha bulshada dhinaca wadooyinka ganacsiga ay kasoo kabareyso waa run lacagta shiri Soomaaliga ayaa laga qaataa magaalada Laascaanood taas oo ay markii hore ay xukuumadda ama Soomaaliland ay kala wareegtay gacan ku haynta magaalada Laascaanood laga qaaday jiray lacagta shirka Soomaaliga haddana ay u jiraan meelo kooban oo lacagta shirka Soomaaliland lagu sarifo laakiin lacagta ugu badan ay dadku isticmaalaan waxa weeye lacagta shirka Soomaaliga een wali ma jirtaa ballanqaad aad ii sheegay lacagta marna la bedeli doona ama sasaan lagu bedeli karo wali ma aragtaa wari kalo ma arag laakiin hadhaynta ugu badan waa jirtay markii xukuumadii uu gaabinayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Sinaayo inay isku dayday inay wax ka bedesho lacagta shiris Soomaaliga laga qaatay magaalada Laascaanood laakiin waa ku guuldareysteen laakiin lacagta hadda lagu qaato boqolkiiba 99 waa shiris Soomaaliga wari een marka guud ahaan waxa lagu qaybsanaya lacagta shirinka Soomaaliga een iyo talenta makulatay oo dadka shacabka iyagu ma doonayaan oo rajaynayaan maadaama ay dawladdii iyo xukuumadii iyo gobolkii iyo magaaladii ay Soomaaliland yihiin inay lacagta Soomaaliland qaataan intee leeg buu hanweyn wallahi deewada dadku wax ugu weynayeen laakiin waa surugan hadii jikalo waqti lagu bixiyo iyo time in lacagta la bedelo dadka ay qaataan inay qaadan karaan laakiin kullo ma arkin dadon ay siisay xukuumadii hore ee soo maray xukuumadda hadda jirta aad ay kullo waa xukuumad cusub waa laga yaabaa inay deeyahada jaaris ka faa'iisi doonto oo ay dadku sidii u qaadan lahaayeen lacagta shilin Soomaali waayo de gobolka oo dhan waxa hadda kullo gacanta ku haya xukuumadda waxa weeye Soomaaliland laakiin way jiraan siyaasado kala duwan oo gobolka ku gadaaban laakiin mar hadii ay beeshii ay xukuumadda Soomaaliland gacanta ku hayso inay door siiso sidii loo qaadan lahaa lacagta shirka Soomaaliland wax dhici karo waa fursad wariga xukuumadda hadda uu gaabiyo madaxweyne Musabbihi u banaan aad iyo aad wada mahadsantay wariye Cabdi Khadar Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Koobi telefishka badda 24 Hargeysa.